صباح وناكسن صاحبي الملك السعيد جوكتان ودير قربة وراكين صباح نمو واجمع تاريخ ضيكو بيقان تاهي ساقالك بيشة سديات وبيشة تضباء سنة كلابوكن كوبي لباتن ساكين صاحبي القدبة وقوة وين وراكين وحاقيبك مقعيدة حبناها دولادة سوماليا حيراد ديكو سرقتي بمقدشو كسوغن كواس وجوبلان كسو جيدة ربي إني تغان قربها ري حقوكو صابسان إياه دين سو قد بنتونا مدحوناها جوبلان وسير علوس لو داقير ريز الوزارة الراب لكدب أريمها لسا يكلا سو كلمان حيراد عيدة كاملتاري قيبتا فارتنس دحادة بوقوشاي كوتوغن مدحوناها جوبلان وشيغا أمر الوزارة أو قد بيابا إلا سياسة دي عيدة مدى أو لقجو جيتا غيرادة عيدة مدى يقلب يهوب ay keli jireen dawladda hadaba ahmed madobe arimo culo soo bandhigay ayaa idin soo gudbin doonaa ee ra'iisul wasaaraha roblasna sheegay xukuumadiisu ay wax ka qabto doonto baayaha gaarka ah ee taliska qaybta 43aad wadabada kale saaxiibey la xaqiiqka noqdoona gudiga roblo oo magacaabay baaritaanka askarta eritrea ku maqnaad oo shaqada joojiya hadaba maxay tahay sababta shaqada u joojiyeen ee duruufaha ay soo wajahayn imaaraadka carabtan wuxuu sare u qaaday iibsiga xoolaha nool ee Soomaaliyeed xilli 2-7 ay ka harsan tahay Ciid al-Adha qodobadaasi kuma kala muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channel-kana subscribe noo dhig gambaleel kana taabo si kuugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan ku baahinay soo dhawaada sidii xalay aan wararkiina ku baahinay dawladda Soomaaliya ayaa Muqdisho xayiraad ku saartay xubno badan oo ku sii jira garbahaar ay ku aaso diyaaradii ay la socdeen lagu xalbay magaalada Muqdisho xogta helayay sheegaysa in 3 maalmood ugu dambeeyay garoonka Muqdisho aysan ka bixin wax diyaarad da oo ku wajahan gobolkaas gudaha garan garbahaaray warar sir ah oo helay channel-kan ayaa xaqiijiyay in ku dhawaad ilaa 40 qof kuwaas ku wajahan garbahaaray lagu xannibay magaalada Muqdisho dawladda ayaa la sheegay in baadi goobaysay wasiir Jubaland oo xayiraad lagu saaray gudaha garoonka kuwaas oo qarkood la sheegay in markii dambe la ogaaday in qaab dhumaaleys ay kaga baxayeen magaalada Muqdisho ayuu ku wajahanaa qayb ka mid ah gobolkaas garab xubnaha wasiirada xayiraad la saaray gaar ahaan ilaa 3 wasiir oo ay ku jiraan wasiirka xigeenka amniga arimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Jubaland sida xogaha qaar kood aan heerin ay sheegayaan dhamaan ayaa ah wasiir ku xigeenay iyo wasiir dowliyaal ay yihiin xubnaha dawladda ay ku xanibtay Muqdisho lama oga sababta dawladda ay u baaqsanayso xubnahan ay ku xanibtay Muqdisho ay weliba sidoo kale dadka raba in garbahaar ay aadayaan kuwaas oo 40 qof gaaraya dadka oo qarkood u badan shacab ayaa sababo la xiriira wasiiradaas diyaaraddu saarna awgooda la sheegay in bilna Soomaaliya u joojisay rakaabkii aadi lahaa dhamaanba gobolkaas garab si rasmi ah looma oga tirada waa tirada rasmiga dadka shacabka ay xanibaad dawladdu ay saartay laakiin cilcilisan 40 ilaa 60 qof ayaa u dhaxayeen sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah rakaabka waa qaar ka mid ah rakaabka diyaaradaas iyo waliba diyaarada African Airways oo ina ku qorneeyay gobolkaas garab dadkan ayaa sidoo kale loo diiday inay ka baxaan garoonka diyaaradaha oo si weyn ayaa loo ilaalinaya waxaana dawladdu ay ka baqaysaa in dadkan la hadlaan ciidan oo ay la hadlaan warbaahinta ciidankan nisa ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha ayaana la sheegay in ilaalo xoogan ay ka yeen sidoo kale telefoonada laga qaaday dawladda ayaa la sheegay in baaritaan xoog leh ku hayso wasiirada Jubaland oo xaynabaad hadda lagu saaray Muqdisho kuwaas oo la baarayo ujeedkooda qarsoon ee safarka ay ku wajahayeen magaalada dawladda Soomaaliya soo rogtay amar qarsoodi oo dhigaya in diyaaradaha garbahaar ay aadayaan si hoose iyo si gudba la socdo ciidamada NISA ay si gaar ah kaga warqaban la baaro su'aalo la weydiiyo arintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo wali mushkilad weyn ka jirta dawladda federaalka ee Jubaland lama oga sababta sida gaarka ah dawladdu u bartilmaameysanayso garbahaar laakiin garbahaar waxay qayb ka tahay meelaha lagu qabanayo doorashooyinka warar aan helin ayaa sheegay in dawladda federaalka ay shaki weyn qabto oo ku saabsan in halkaas si tartiib tartiib ah ugu fidan xubno taageersan maamulka Jubaland ee Axmed Madobe saas dawladda Soomaaliya kaga lunto gacanta garbahaaray wana cabsida weyn la qabo farmaajo garbahaaray ayaa ka mid ah deegaanka doorashooyinka loo aasay in lagu qabto doorashada xilbanaanta golaha shacabka waxana magaaladaas isku haya farmaajo imaamulka Jubaland
dhinaca kale la madaxweynaha Jubbaland iyo weliba ra-iisul wasaare Roble ayaa weli magaalada Kismaayo ka wada kulamo la xiriira dhanka ammaanka iyo weliba sidoo kale wadahadallada arrimaha doorashooyinka. Labadan ayaa shalay waxay booqdeen xeraha saldhigyada ciidanka dowladda, gaar ahaan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa la soo kulmay arrimo uu la yaabay oo ku saabsan xaaladda ciidamada iyo nolosha ay ku shaqeeyaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaab Axmed Madobe ayaa arrimo xasaasi ah u gudbiyay ra-iisul wasaaraha isagoo sheegnay 4 sano ugu dambeysay dowladda Soomaaliya aysan ka helin wax taageera qalab ciidan, mid farsamo ama dariiska dharka ciidamada, xitaa darajooyinka ciidamada loo diiday. Isagoo sheegay in dowladdu ay siyaasadeysay ciidamada, amnigana uusan wax siyaasada gelin, sida uu yiri madaxweyne Axmed Madobe. Ra-iisul wasaaraha dhankiisa ayaana ballan qaaday in wax ka qaban doonaan dhammaan bucuday sida haysa ciidamada. Waa kan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo ka hadlaya duruufaha ciidamada ay ku sugaan in ciidamada la siyaasadeeyey oo farmaajo amar ku bixiyey in laga joojiyo taageerada ciidanka qalabka iyo dharka. Qaybta 43aad guutada degan magaalada Kismaayo ama Jubbada Hoose iyo ciidankii danab ee isagu deegaanka ka howlgeli jiray oo saraakiishoodii aad arkaysaan, war badan kuma darayo taliyaha warka uu ka hadlayay waa sida uu sheegay. Intan hadda waa intii da-da u badnayd ciidanka badi laga bilaabo Buulo Guduud iyo ilaa iyo Sanguuni iyo isdaba yaalla. Dhibaatada jirtana waxa weeye mudan ra-iisul wasaare siyaasaddu amniga ma gasho, ciidankuna siyaasad ma galaan. Cabashada iyo tabashada waxaan u malaynayaa 5 taliye xoogga dalka Soomaaliyeed baan anigu recommendation uga galay iyo madaxweyneyaalba inay dalcaada ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan. Waxaa la yidhi qaarkood dablayaal baa tihiin. Saraakiishan hadda waa intii qabaamiirta ahayd ee duqowday 30 sano gaashaan la saraahaa buu leeyahay. Waa raggii ilaa xuduudka nagala soo bilaabay dagaalka ee markii dambe kamaanga ku xarooday. Kulli saraakiishan waa saraakiishii hore, garaadahana waa kuwii wadatay. Sayr Jito gacanteedu dalcaada halkana way ka yara xirxiran tahay, lama qorto. Waana runtii oo rasaastii iyo ribootkan oo dhan waan ku siiyey saakan golaha wasiirada horteeda kaasi xalay baan kuu sheegay. Ciidankan moralkiisa yaana jebin, amisoo ma raacdo mar lama dabagasho. Meesha ee ABC-yada faraha badan tuulooyinka iyo qabaailada dhexdooda la isku leynayo, baabuurta qabaamirka halkaa farfadhida iyo cabdibilayaashan iska fadhiista iyo intan danabo maanta wax gaadida meesha yaal 16 baabuur ba baabuurta cabdibilayaasha loo keenay weligoodba. Maxaa maanta ka fiyo 16 kaas hal baabuur oo ka dambeeyana lama keenin, hal baabuur oo ka horeeyana lama keenin. Duruuftay ka hadlayaan waa wax dhaba. Dalcaad ma jirto oo ogaansho ma jirto oo qaar badan oo ka mid ah hadda xuquuqdii mushaharka xataa way ka maqantaa. Waxaan rajaynayaa inaad ribootta dhaba kala tegi doonto iyadoo wasiiradaad inay goobjoog ka yihiin. Madaxda ra-iisul wasaare waa dhalinyaro Soomaaliyeed maalin walba dhaawacooda iyo dhimashadooda taagan. Haddii ay kii dhintayna wax xuquuq loo waayo, kii dhaawac ahaana wax dhaya la waayo, kii hawlgalayana uu gaadiid waayo, maalin walbana ay arkaan Turkiga wuxuu keenay ABC-yo, qadar baa keentay, Talyaaniga keenay, habarkuuley baa la siiyey, heelay ka baxday, moralka ciidanku intee leeg buu hoos u dhacaya. Ha la ilaaliyo ciidanka iyo wiilasha iyo gabdhahaas moralkooda. Waxaan dowlad ku nahay waa iyaga, amisoomna dowlad kuma nihin, ciidan kale oo na caawiyana dowlad kuma nihin. Jeneraalku wuxuu yidhi marina aaway hal oday oo duqooyi baa ka jooga, waxba looma keenin, gaadiid ma haysto. Weydii hadda shaancadoo kale adigaa ka la yimid soo maa. Waxay u baahan tahay dowladnimadu mudane ra-iisul wasaare cadaaladda kama soo hadho. Ha helaan xuquuqda ay leeyihiin ciidamadu, ha helaan kuwa Qatar iyo Turkiga iyo Talyaanigu ay keenaan, ha helaan waxa xoogga dalka loo keenay loo qaybiyo. Waa dad Soomaaliyeed tababartay, xuquuq leh. Intaas oo halgamayay garaadahana waa tan kuu sheegay. Gaashaan laan ku wareejinay, kabtamaan ku wareejinay, laba xadigli iyo xadiglaan la yidhi. Intaa in laeg waa habeen walba way socdaan. Kuwa maana waxaa lay 3 halbilayaariyaa la idin siinaya. Ciidanka markaa wareejinayna ciidanka ugu xulsan bay ahaayeen, ama nabasuud ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen ee Jubbaland. Kuwana iyagoo intaa laeg baan inta u badan soo wareejinay oo raggii weli soo hawlgalay ahaa. Ra-iisul wasaare, anoo og niyad wanaagaaga iyo inaadan waxba ka karanayn iyo culayska ciidanka aada u dareemayso, waxaan leeyahay ku soo dhow.
waagaga madaxweynaha Jubbaland iyo kaasi ahaa oo ka hadlaya arrimaha ciidamada. Dhinaca kale, Generalkan ayaa helay xog sir ah oo ku saabsan guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha ee baaritaanka askarta Eritrea ku maqan in guud ahaantood bay joojiyeen shaqadii loo igmaday. Generalkan sirta ayaa helay xog macluumaad oo sheegay in guddiga dhawaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha uu xil saaray baaritaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqnaa dalkaas Eritrea inaysan wali shaqo gelin oo aysan bilaaban shaqadii haddana ay joojiyeen. Xogta ayaa tilmaamaysa in guddigan ay la kulmeen culaysyo dhanka Villa Soomaaliya kadib markii aan lagu wareejin oo ay la diiday xogta caruurtaasi dhalinyaradaas in Villa Soomaaliya ku wareejiso. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay fulinayso codsi ka yimid farmaajo ah inaysan wax aqbaaraad iyo xog badan aysan ka bixin xaaladda dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tobabar ahaan loogu qaaday waddanka Eritrea, kuwaasoo markii dambe la sheegay inay ka barbar dagaalameen dagaalo ka dhacay waqooyiga Ethiopia. Sababta waxaa jira warar sheegaya in Eritrea qaarkood caruurtaasi la sheegay inay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay Ethiopia, halka kuwa ka badbaadeen la sheegay in Eritrea ay caruurtaasi ay ku haysato lacago lagu heshiiyey ay doonayso lacagahaas in la siiyo tobabar ahaan ciidamada. Markii lagu qaaday Eritrea, la qorsheeyey in lacago ku dhow $1 million Mareykanka oo dowladda Qatar ay ballan qaaday, balse Qatar ayaa la sheegay in guud ahaan baa gaashaanka u daruurtay bixinta lacagaha lagu tababarayo ciidamada Soomaaliyeed. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay ku doodayso in ciidamada inta soo hartay maahane inta ku dhintay dagaalada Ethiopia ay ku haystaan lacagihii tababarka, xerada iyo waqtiga ay joogeen waddankaasi iyo waxay cunayeen oo isticmaalayeen oo dhammaanba ay bixinaysay dowladda Eritrea. Guddiga ku sugan Muqdisho ayaa ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa aan sameynin. Guddigan ayaana la sheegin culays weyn la kulmeen madaxtooyada iyo dowladda Eritrea. Garan xafiiska farmaajo ayaa la sheegin culays weyn ay ka saareen markii la magacaabo guddigan. Waxaa jira qoraallo ay soo saareen mucaaradka, kuwaas ay ku sheegeen inuusan guddigan uu yahay guddaar madax bannaaneen oo san ka warrami karin xaqiiqda caruurta Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqan. Waxaa soo taraya cadeymo caalami oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tobabarka u jeega waddanka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega waqooyiga Ethiopia. Kooxda Tigreega ayaa la dhawaan sheegtay inay soo bandhigi doonto ciidamo badan oo Soomaaliyeed ee ku qabatay dagaalkaasi maxabiis ahaan u hayso. Midooda musharixiinta ayaa dhawaan ka dalbaday farmaajo inuu casiro oo mar dambe uusan isku soo sharaxin xil dambe sababo la xiriira ku takrifalka awoodeed iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed u rafaadiyey. Ciidamo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku maqan waddanka Eritrea, ilaa 5,000 dhalinyaro ayaa la qaaday, kuwaasoo waddanka Eritrea la geeyay. Dhalinyarada qaarkood ayaana la sheegay in tobabarka markay ilaadeen kadib dagaal lagu qaaday waqooyiga waddanka Ethiopia, kuwaasoo hadda xaalado ay wajahayaan. Dowladda federaalka ilaa hadda maysan ka hadal oo ma faahfaahin xaaladda dhalinyaradaasi, laakiin guddigii ra'iisul wasaaraha oo xil saaray ayaa la sheegay shaqooyinka ay joojiyeen. Ugu dambeyna, Imaaraadka Carabta ayaa hirgeliyey hab fudud oo lagu iibsanayo xoolaha Soomaaliyeed. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa hirgeliyey nidaam fududeynaya in Soomaaliya laga iibsado xoolaha xilli la gudagelayo iibsiga xoolaha ka hor Ciidul Adxa oo naga xigta 2-3 toddobaad. Nidaamkan xoolaha lagu iibsanayaa qaab online, taasoo sahlaysa in Imaaraadka Carabta la geeyo sanadkan xoolo tiro badan oo loo qaadayo Soomaaliya, iyadoo Imaaraadkan imarsiinayso tijaabo caafimaad oo qaadanaysa waqti badan kadibna loo iibgeyn doono waddankaasi. Sida lagu daabacay Golf News, qiimaha waa sanadkan xoolaha Soomaalida aad ayuu kaga yaraya marka loo eego neefka 12 kilogaramka, islamarkaana lix bil oo jira, ayaa waxaa lagu iibsanaya lacag u dhexeysa 905 ilaa 980 oo lacagta dirhanka, una dhiganta $251 ilaa $266. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dadka shacabka u fududeynaysa in hab online ah lagu iibsan karo xoolaha loogu talagalay Ciidul Adxa. Dadka dalbanayaala hab online ay ku dalban karaan, waxaana socdaa u diyaar garowga xoogan ee loogu jiro munaasabadda Ciidul Fidriga oo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad. 20 July ayaana la filayay in munaasabadda ciid ay ku aadantahay, maadaama dadka ay gowracayeen xoolo badan loolu diyaar garoobayo ciidda. Ayaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo wadamada reer carabeedba ay sanadkan sare u qaadeen iibsiga xoolaha nool ee Soomaaliyeed. Dekedda weyn ee magaalada Boosaaso ayaana meesha ugu weyn laga dhoofinayo xoolaha
suuqa online-ka ayaa waxa lagu kala iibsanayaa xoolaha ariga, lo'da, geela, waxaana xoolaha intooda badan la sheegay in loo iibgeynayo wadamada Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar. Mas-uuliyiinta xukuumadda Dubai ayaa sheegay in qaabkan online-ka ayaa hab fududeynaysa in xoolaha Soomaaliyeed lagu kala iibsado oo dhinacyadu ay iibsadaan. Sidoo kale dalalka reer carbeed waxaa ka mid ah wadamada xoolaha Soomaaliya loo iibgeynaya, gaar ahaan wadanka Sacuudiga oo waqtiga ciidul adxa isna loo iibgeeyey, waxaana jira in dib loo soo celinayo xoolaha qarkooda Soomaaliyeed haddii cudurro lagu helo. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa saaxiibeyaal, warkeenni subaxnimo saaki wanaagsan.